مسؤولين كترسن حسب معارض كاي ودني أيام ما أنت كبوغضي هوي كاي مقالة هرقي سكت دقيهين وري هودا غريس إيو هو يديد و تعدي كترسن أي عيدن كبوليس كسومالي لان كواسو أي شيغين إنشر دل حوغن أيو غيستين مسؤولين تحسب معارض كاي ودني وو هدلي حوغ يها الرماها بلشدة حسب ودني محمد صديق دمي أي فالكاسي كتل مامي وحفو الحن وحانو هوغان كعيدن كبوليس كسومالي لان وقباقين أي عرين تاسي وحكا قبتان بلايسكين وحو بهين كوميونيتي بوليس ما لو بهين ان بلايسكا iyo bulshadu shaqada isku qabtaan bal horti bilayska la fahamsiyo bilaysku inuu yahay adeega bulshe sida ku qoran gidaarada saldhigyadana ay tahay bilaysku waa saaxiibka shacabka ee bulshada in laga dhabeeyo horti la fahamsiyo askarigani inaanu direyskan u xuran yahay qorigan u sito aanu cidna ku hatigin cidna wax ugu geysan ee way tahay direyskan u xuran yahay inuu ku ilaaliyo ما تديسه يوم وادنين تيسه أو عيدت كدم بيلياش عيدم بيدو كعدا هذا يا ذا السنة ياش عيد حران هو ده هو يدد با كله ما نيد أو دكتور يتوه بيا لقى كاره هو يدد هو قبل أبو وين ده أو قارن كأوتر الساي سوغان بدن أو والدنيا ده يو لقو دفاع يو تريتان كين هو يدد هو لقى كاره دكتور يتوه بيا أو نبر رقبته أي ركبها الله دول مرة ينو لقو تون طالع كراي askari gudda qadhan u xiran yahay qorgan u sita uma sita muwaadinka cadawgu sita iyaguna umada ku difaaco hadii aan la helin dabar muwaadinka iyo bilayska u dhaxeeya oo ah in la in sharciga la hirgeliyo keenayay in qofka bilayska ah ciidanka aynu ka dacwoon karno oo maxkamad shacab la inoogu garniqi karo oo markuu dhibana isagu dambiilo noqdo lagu ciqaabi karo hadii aan la helin oo iska sii ahaato oo nidaamkan military iyo maxkamadaha ciidanka in loo dacwoodo horta gabood falkan istaagi maayo waxaanu cod dheer ku sheegaynaa cawaaqib xuma ka dhalanaysa hadii aanay hooda cadaalad helin waxaan u aragnaa tacaddi weyn weyn oo ku dhacay waxaan u aragnaa inaan marka dumarka sidaa loo gelayo raggii sidaa loo geliya deeduna waa su'aal kale inay booliiskii naga noqdeen bahallo booliiskii soomaaliyan inay bahallo noqdeen baa caddaatay oo caddeynteedii inoo muuqata in maalin walba inaan wariyaa ama inaan kala wareer soomaaliyan booliskeenu saa u galaan waxaa nabare ku yaala ay bulshada la wadaagtay ay qaar qarinayso iyo qaar ka muuqdaba waxa weeye wax weyn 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 walaal booliska taliska guud ee channelku hoggaaminayo inuu maanta oo kale ahayd inuu gurigan booqdo dhacdadan dhacdo weyn weeyaan dhacdo la yareysan kara maaha waxa weeye tacaddi weyn baa ku dhacay dadka maatida ee dumarka marka dumarkeeni sidaa loo galiyo dowladnimada maxay ilaalisaa waan u sheegayaa taliyaha ciidanka booliska waad ku fashilantay shaqadaadii waad ku fashilantay inaad shaqadii qaranka ku igmaday dowladda aad qabatid hoodo laba habeen bay ayay nabarkan iyo hoydeed ba qabaan cid booliska ka socota iyo cid dowladda ka socota oo halkaa ugu timay ma jirto dhinaca kale wariyahooda garays iyo hooyadeed oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen ta u ballaadhan shaarka Soomaaliland baa maanta aniga laygu gaarsiiyey hooyadii baa laygu hordilay oo si cadowtinimo loo raganimo la inta timaha loo qabtay aanu arkaya feerjirb loogu garaacay ciidanka qaranku isaga isu furo isu xira oo jiifiyaana banaan joojiyaana banaan isu tahay shalay toola waan hadlay maantana waa kana waan hadlayaa haddii aan arrinkayaga cidda ay qusaysiya laamaha cadaaladdu si dhaqsa aanay uga soo jawaabin inamada yaryar ina laayay inamadayadaan u diri doonaa geedna xididlaan ma baxo haddii kale guryahoodaan tegi doonaa inanka yara hooyadii nabarkaa gaadhsiiyey gurigii hooyadii baan tegi doonaa dabeetana hadhow haddii ciidanka qaranku isaga hooyadii difaaci doono halkii hooyaday xaqlaanta ku mudatay iyaga ka jawaabi doona anagu dhib nagu filan baanu qabnaa maanta inta iguna waxaanu dacwadu nahay oo aanu washka toonaynaa oo aanu cid ka filaynaa in ilaamihii cadaaladda ku shaqada lahaa noo yimaadaan anagu 18 jir anigoo abaan islaam ku biiray waxaan kugu dhawaan shaqaystay alaankaasan sida u shaqeeyaa waxaan kugu uri yacnihii madaxayga dhaawacba ku yaal garbahayga dhaawacba ku yaal gacantayda dhaawacba ku yaal waxaan ku uri madaxayga in la taabto dowladaha ka madnoocay waxaan ku uri xabadihii ugu dhacay waa kuwa maalintii ninkii harwaafi
لورن شري اللي دلبي أو برخط لي قد عضي يعني ما دحيح إن الله تمام بتشمع دقرما كده حيصا أي قرط وراقه وأنا هي وراقي وعطين تود جرجي تلا مركل أيق بحضنا وانصاب بندق يا يعني هي ما متيسن ما أنا كشكين ما أنا هل كان صار دكانين وقت هاي معمل إن شركة دسم تلا يكود عفرتي وتشي إلا بعض يا بالمرين تشن تكوني هديرو تاسوي كتران تمام باور عصو هو ينطايا موبايلو تلاجدو قسالدو tablets lamaantood ba shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Samsung sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Samsung waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan bilkastana todobaadka u dambeeya waxa uu serverka Samsung uu soo xuli doonaa kontan ka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareega labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee taleefankaaga kadibna geli taleefanka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5000 waxaana ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama si bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer naga soo xireen lambarka gaaban ee 333